arintan waxa ku saabsan tahay Faadumo Siciid oo wiilka yar haysata iyadoo dhashay waa wiilka yar oo la yiraahdo Cabdirashiid oo aabihii la waayey oo indhaha wax ka qaba dhagahana wax ka qaba sidiisa kalena ma aragtay oo ku dhacay naafo oo naafaysan baa noo keentay aniga Sheekh Axmed Taahir marka dadka muslimiinta waxaan u soo jeedinaynaa inay gargaaraan gabadha wax u qabtaan wiilka yar imtixaan weeye waa ibtilaa waa arrin aad looga naxo dadka muslimiinta markaa kuwa gudaha jooga kuwa dibadda joogaba lambarriyo xun baa laynisin insha allah inaad u soo gargaartaan weeye ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala watacaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan marka wixii khayr in laysu kaalmaysto weeye xadiiska macnihiisana wuxuu ahaa man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi xadiiska kalena wuxuu ahaa wallaahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih ilaahay subxaanahu watacaala yani waxa weeye inii gargaaro qoftaas gabadhaas way imtixaanan tahay aabaheed marka aabihii baa ilmaha yar la waayey marka inagu dhexdeenna yaallaa marka qof kasta wuxuu awoodi karo insha allah ku soo caawiyo wabillaahi towfiiq بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم ما أنتي أو أي بشو تهي سديد يا لباتنك بشي السقالات لبدكن يا لباتنك لنا عا ميلادك تاريخ ده هجرقنا أي تهي كوية تبانك بشي لبات كن أفر بغل أفرتن يا لبو annagoo joogna magaalada Boosaaso waxaa noo yimi gabadha la yiraahdo Faadumo Siciid Maxamed oo hooyo ah waxayna sida taawiil la yiraahdo Cabdirashiid Cabdijaliil Ismaaciil wiilkaasoo 5 sano jir ah wiilkaasoo indhahana aan waxba ka arag dhagahana aan waxba ka maqal sidiisana wax iska meel iska yaala dhakhtarintuna waxay tiri waxaa la ku yiri haddii meelaha loo diro waxuun baa laga qaban karaa waxaan markaa ummadda islaamka ah u soo jeedinaynaa ummadda islaamka waxaan u soo jeedinaynaa ilmahaas aan cid uu waxa la aabahiis iyadoo uu reeb ka tagay dabeedna meelo inuu dhintay inuu nool yahay cidoma taqaan iyada keligeed ba halkaa iskala baabaaysa oo gacal hirsan waxaan markaa u soo jeedinaynaa ummadda islaamka oo warka iyagu gaaro oo aragay ama aragtayna arkaa arintaa inay wax ka qabtaan nabigeenana wuxuu yidhi wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhii ilaahay addoonka waa u kaalmaynaya intuu walaalkiisoo islaama u kaalmaynay waxaa kaloo nabigeenu yidhi man nafasa can muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowm alqiyaama ninkii kurbi adduunka ninkii cid ka faydaa ilaahay kurbiga maalinta qiyaama waa ka faydaya goortii maxsharka la soo taago qabuurta laga soo baxo ummaddu sidii koronkorada ay isdoo marayaan qoraxda la soo dhaweeyo oo qatra miil la keeno madaxa dhididku ka baxaya dhulka uu galo dabadna kor ugu soo noqdo laba dhagood maalintaas ilaahay qolada uu hooseeyo noqonaya oo kurbiga ilaahay ka saaro oo ilaahay u gargaaro marka waxaan idin soo jeedinaynaa ummadda islaamka oo warkayagu gaaraya inaad u gaargaartaan ninkaas telefoonka gabadha maxaa maayntay wey furuhu waa 6 9 1 9 8 9 2.